kiiniye laga guuleysanaa walna waanaga haddana waa laga guuleystay kiiniye iyo waxa awaankeeda horey noo dulmiyeen sideedana waxaan idiin sheegayaa ummadda soomaalida anaga waxaan dulmiyeen kiiniye maaha anaga waxaan dulmiyeen dawladda ingiriiska hadalhaynta ugu badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ah kadib markii shalay gelinkii dambe go'aanka kama dambeyska ay soo saartay maxkamadda caalamiga ICJ muran badeedkii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya maadaama muran ay gelisay badeena dawladda Kenya waxana gabi ahaanba shalay loo xugmiyay badda Soomaaliya inkastoo 12 meel oo wali Soomaaliya ay leedahay Kenya loo reebay sayeshay shacabkii maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa in muhiim ay tahay inta kale ee Soomaaliya ay Kenya ka haysato in dib loogu soo celiyo Rabbigii qadir haba naciinshay Ilaahay xaq haba naciinshay caymada Ilaahay badiyadu noo soo celiyo Ilaahay waa kugu mahad kooda kun oo jeer baan u leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin Ilaahay ma hada iska leh baan Ilaahay baan ku mahadinayna waana ku faraxsanahay intii dhaqdhaqaaqday oo Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba dadaalka sameeyseena waa u hambalyeynaynaa waana mahadsantihiin dadaal baad samayseen dan Soomaaliyeed baad raadiseen Ilaahayna waa idin caawiyey wax kasta oo loo dhaqdhaqaaqana sideedaba Ilaahay ummadda haddii wax wanaagsan ay ku dhaqaaqayaan Ilaahay waa ku guuleeyaa Ilaahay waa ku guuleeyaa arintaa sidaas aan kale leedahay magacaygu waa Simsan Cumar Jaamac waxaan ka hadlayaa aragtidayda kiiniye laga guuleysanaa walna waanaga haddana waa laga guuleystay awalba laf cad bay toobi ku haysay kiiniye waxba haysan waxa Ilaahayna way u doodaysay hambaliya guusha aan gaarnay hambaliya waxaana waxan fiicanay saa looga qaaday in wax walba looga qaaday kiiniyeeda biirato birteeda ku eekaatay day ku eekaan waydana waa la iska cilnaa kiiniya kiiniye Kismaayana waa ka guureysa gobol kale waa ka baxaysa badiina la xukunye meeshaad ku kaati lahayd baa laga rabaa kiiniye waxaad ku difaaci lahayd adaa laga rabaa abr ducaalo annana xurriyadaada raadinayna oo ina ka xoreynaa rabna aduguna waxaad leedahay aniga halay raxnaade nabi muuse calayhi salaam doqonkii uu xaabada ninka reebina israa'il reebeen qibti oo raranayo u arkay markuu ka rido feerka ku dhuftay oo ninkii dhintay maalintii dambe asagoo la raranayo u arkay aad ka celisid buu yiri markaas yiri warkii maantii raranaya dishay maantana ma kala dilaysa leey muuse meeshu ka xararay halkaas ahayd oo qaahira uga xararay oo nabi shacayb u galay aadan barudda caala uu doqonkiibaad la mid tahay adiga kuwa kula midka ah meesha joog badan soomaali oo dhan baa iskale ama jabuuti ha joog ama etoobiya ha joog ama kiiniya ha joog ama talxorta ha jooge soomaala iskale badan oo malayna uura kinyaawi iyo kuukuya inay leedahay mafaad soomaali warka waxaan ugu baaqayaa walaalayaal xaqeenni waa helay limintana waa wada leenahay yaa weliba si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ragga maalin walba heeg taagnaa oo ka dacwoonayay si gaar ah ugu mahad celinayaa oo mahdi ka mid yahay ra-iisul wasaare ku xigeenku waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore geeyay dacwada oo ku adkaystay inuu geeyo waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii ka dambeeyay oo shan sano diiday inuu gorgortanka galo kulligeen baad baad mooti magarad sidaa darteed waryaan la isdhigane dalka ha loo midoobo midnimadiisa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii badda Soomaaliya loogu soo celin lahaa dawladda Kenya aad baan faraxsanahay farxaddan lama soo koobi karo maadaama Ilaahay noo soo qasbay ICJ oo maxkamadeena Ilaahay cadaaladda ah noo siisay badeena ayagana aad baan u mahadsanahay Kenya waxaan leeyahay iimaankiina Allaah inay saqiro anagu day xaqeen waanu helna waxaan ku faraxsanahay umad Soomaali inuu faraxsanayeen laakiin tan meel baan laga maqan hadda maxkamad baa soo go'aamisay oo naga sareysa maba laakiin kuma qanacsan maadaama xaq aan anaga aan leenahay laba toomaha taa la siiyay ma ahayn anaa waa waxeene waxa ay leeyeen ma ahan mabaande laakiin laba toban gaamel ma wada marasun baa la sheegayaa anaga ma ogeyn ilaahay anaga ogeyn waxaan jecelahay inta ay
قول وين بالجاري إلهي بانا نجارسيي إلهي بانا قوم هذا علينا تكلم لبعض قوش اللهم دامين قوش اللهم دامين ويلي جنوا يسوعي إلا حريتي دت بعد لين أيه دت نوا كده فسناه شلي بأدا مد بقوا قارن قليه شلي بأدا وعلاش كدبا رفطو ولا كدبا تغابا ما انتي لاي وانا قولي غوشو هاي والو داي هاي ماركا انتفاع غوشا وهاي ودالتي دادكا سوماليت يو اوغادا جوغتو سوماليا ورابها با كميدا هاده واقول لو داي هاي لاي با مهدس كله وهاي كدحيسا مغعا سوماليت ودن غوشو هاي كدحيسا مغعا سوماليت ودن waan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo guul baa dhalatay Ilaahay baan siiyay laakiin ogaada dadka Soomaaliyeed maxkamaddu hadal bay jeedisay hadal dal lagu ma qaato lagu marayaasho deedin iyo diig baa lagu qaata dal difaac baa raba go'aankaas hadda saddex afar meelood markay laga dhigo saddex meelood baa leena siiyay saddexda meelood ee leena siiyay markii hore baa inaga maqanay dood bay ku jirtay Ilaahay baan ugu mahadcelinayna waxay rabtaa Soomaaliya difaac bay rabtaa difaaceedana waxa lagu gaari karaa guusheeda in loo midoobo umada Soomaaliyeed meel kasta ba joogeene farxadda ay ku faraxsan yihiin in badoodii dulmiga keyo ay ku qabsatay oo ay kula dacwoonaysay inay heleen guusha aan gaarnay hambali waxaan la gaarsiiyay madaxweynayaashaadii hore kuwii dambe intaba way soo halgameen walakiin ay ka qaadeen go'aanka kama dambeyska ee shalay markuu ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ inta badan badda Soomaaliya la soo celiyay ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay geysay xeebaha Soomaaliya ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya si looga hortago cid walba badda Soomaaliya ku soo xadgudubta talaabo looga qaadi lahaa Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljir Muqdisho adeeg mareeg Swiba account ee bangiga Salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay